بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأبرار سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل خيرك دقي سنايو أم الدوانايو وحن إذنكو سلام يا سلام تسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. si kooban ilaahay idinkiisa waxaan ka hadli doonaa fadliga maalinta carafa, isla markaasna waxaan xusi doonaa su-aal la soo celceliyey oo la isoo weydiiyey, su-aashaas oo ahayd haddii maalinta carafada iyo maalinta jimcaha isku beegmaan ma la soomi karaa maalintaasi jimcaha keliya carafo ahaan ma loo soomi karaa, mise waa in lagu daraa maalinta ka horeysa ee khamiista ah? Marka hore waxaan rabaa fadliga maalinta carafa oo kooban. Maalintan waa maalin weyn. Maalinta carafa waxay ku jirtaa 10 maalmood oo ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaaftay. Horta fadli waxaa ku filan dhaarta ilaahay uu ku dhaartay maalmahaasi 10 ah, walfajr waliyaalin cashr, 10 habeen. Culimmadu waxay ku fasireen inay tahay 10 dilxaj. Culimmada waxay dood ka sameeyeen 10 ugu dambeeya ee bisha Ramadaan iyo 10 ugu horeeya ee dilxaj. Waxay weydiiyeen su-aal ah 10 fadli badan, waxaa la soo ururiyey jawaabta. Waxaa la yidhi 10 ugu dambeeya ee Ramadaan habeenadooda ayaa ugu fadli badan, sababtoo ah habeenka Laylatul Qadarka ayaa ku jira, oo ah habeenada Ilaahay uu abuuray habeenka ugu fadli badan. Laakiin 10 dilxaj maalma ahaan ma habeen ahaan, maalma ahaan waxaa ugu fadli badan 10 dilxaj, sababtoo ah waxaa ku jira yowma carafa oo ah maalin aada u weyn. Dad culumo ah oo waaweyn oo diinta aada u baara ayaa waxay kusoo gunaanudeen maalinta carafa inay fadli weyn ay u sameysay 10 ugu horeeya ee bisha dilxaj oo hadda aan ku dhex jirno. Bisha Ramadaan markii la fiiriyo, habeenka Laylatul Qadarka ayaa habeenkii weynaa ee Qur-aanka, isagoo duuduub ah hal mar samaa adduunya la soo dejiyey, habeenkaasoo la qariyey, iyadana waxay fadli u yeeshay bisha Ramadaan oo dhan. Habeenka Laylatul Qadarka waa la qariyey, cid og ma lahan meeshay ku jirto. Laakiin yowma carafa lama qarin, waa la muujiyey. Yowma carafa dadka xujayda aan ahayn in ay soomaan ayaa sunna ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ayaa laga wariyey oo uu dhahayo innii axtasibu cala allah, ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa waxaan ka filanayaa ajar siyaamu yowma carafa, maalinta carafa soonkeeda. Oo xadiiska micnihiisu uu yahay ilaahay inuu qofka u dhaafayo dembiyadii sanadka la soo dhaafay iyo dembiyadii uu galay sanadka ku xiga oo sanadkan ah. Marka fadaaisheeda waxaa ka mid ah 2 ayaa lagu dembi dhaafayaa. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah 720 maalmood dembi aa gashay oo ilaahay kaa dhaafayaa. Halkan dunuubta la dhaafayo waxa waaye dembiyada yaryarka oo dhan ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka cafinaya. Laakiin ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada waaweyn si uu kaaga cafiyo waxay u baahan tahay tawba, inaad toobad keento. Fadliga maalintan waxaa ka mid ah ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xoreynayaa tirada ugu badan oo cadaab geli lahayd. Wa ilaahay cadaabta ka xoreynayaa.
حال رجينا يا دتك صومن ما ننتاسي إلهي إنه كدر كوا وكحورينا يا عذابتيس فضلك ما ننتاسي وحاكمت أه قرآنك أو أه دستورك أما الشروع ده أما لايف ستايل كخفك مسلم كأه نلوشيس أو رن وكهجايو آيدي وقود بيسي الوسو قنان ذي وحال سود الجيي يوم عرفة آيات كجت في سورة المائدة اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا آيات داس إلى أوليمان تحان صورة ما يستري الدين تيني وحات قدقم إلى هايدين نلوشينا أوردن وحان إذن لما يستري نعمة إلهي وبحيتي وينيت ودين إسلامك حان رالي إذن كغر نقضي إسلامك إن أتكون لقنتان هل كان حلقة فهم إياه ما لنت سنما لن وين تاي من يهودي سيدنا عمر حكيري رضي الله تعالى عنه وحور دحي قرآن كنو حكو جرت آيات أو وين قرآن كو أخريه وحور دحي آيات داسي هذه دين تين يكو جري لحي توراة أولى جيدا مالين تاسي مالين وين إنو أحان لحي وعيد مركز سيدنا عمر أو حير آياته مركز يري آيات اليوم أكملت لكم دينكم وعندما يسترك إسلام كورد لن نذان كيس الأصول لما يسترك سيد عمر وحير مالين تاسي مالين وين النوطة مالين عيد النوطة صوبتها عيد النغة عيد وين عيد ومالين تطبانات لكن مالين تاسي مالين وين أو عيد لمد أه أي نوطة مالين تاسي فضلي إليه حكمد أه حديث أي رسولك حير عليه الصلاة والسلام مالمو قرح أصوب حض مالمه إلهي أبوري مالين تقو فضل بضن ويوم عرف بركة دادك الله بيقى لها بحايا قار حجي أحد كجوكت مالين تاسي ومالين تا بنك عرفة إتاقيهين جبل الرحمة والله يدن بدافع يقور دن وح على وحي دن بأيسو قلي لكن دادك وعرفة أن جوغين هداي صومان لبسانو أي الله دافع يا دن بيقود علماء ذو حال الإنسان كل سوء تجي خوف كدم بيجي سؤال عفيفي ولا أجهدي سنة كان أنتي لصور ضعفي خوف كدم بيجي سؤال عفيفي ولا فهمي لكن حلول جدا خوف كسنة كأولي أطمان إن دم بيجي سؤال عفيفي حلين علماء ذو حلول جدا خوف كان صوما وحلا وافجنا يا إن خير كريو وسمايو إلهنا وافجنا يا وحل غل يحنا يا لقن كشرت أوردن لذلك فإذا ما لنت عرف صوم كذا وحاكمت أه إن إلهي سبحانه وتعالى توفيق ذا أكوا فجيه توفيق من رأي نيسا ما لنت الصوم إلهي حكوا فجنا يا توفيق توفيق ذا المعنى ذا حوايا إلهي إنه كوا فجيه وح خيره إن أتكو هذا شو وح خيره إن أتسميسو وح خيره إن أتدقيسته وح خيره إن أتقيب قشو وح خيره إن أتكشقيسه فإذا يوم عرفة وحاكمت وحاكمت تهي طبنكي مع الموت وإلهي سبحانه وتعالى ويري أعماش قفك وصميه ووناكسن إلهي وحو جعليهي مع المهاسي أعماش الله صميه حتى حل ودي رسولك ولا الجهاد في سبيل الله قفك جهادك كجر حتى ما وحا كفض بضا قفك ما المهاسي طبنك أعرف إيه كجرته عملك صالح سمعنا رسولك وحورا ولا الجهاد في سبيل الله قفك جهادك مشقور صن حتى عملك قوي دفاع إسلامك دفاع دينك دفاع النبي عليه الصلاة والسلام دفاع شرفت إسلامك يا إيه مسلمين يا إيه الكوذي يا إيه مقدسات كوذ وحا كفض بضن خوف كما المهاس إلهي وافجيه إن وصوم صلاة بضن تكذو قرآن وآخريه صدقه وبحيه ذكري وسميه وما المهاس طبعا كأه
ay ugu weyn tahay yowma carafa oo ah jimca soo socda bisha julaay markay tahay sideed yowma carafa oo sagaalaadka waxay ku beegan tahay julaay sideedeeda oo ah jimcaha soo socda oo hal maalin maanta khamiista ah ay ka harsan tahay marka yowma towfiiq waay qofkii sooma ilaahay towfiiqdu waafajinaya waxaa kaloo maalintaasi ka mid ah fadligeeda dadka sooman maalintaas ilaahay wuu ku faanayaa malaa'igtiisu ugu faanayaa ilaahay ka war hadduu kugu faano adigu dhaho fiiri addoonkayga maanta weyneen uu weyneynayo waa soomaya xujayda soo ilaahay malaa'igtu ugu faanayo markii banka carafa ay joogaan aa ilaahay wuxuu ku faanayaa kuwa saa'imiinta ee sooman maalintan faa'iidadeedu waxaa ka mid ah ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama fadli gooni maalintaas uu siiyey qofka maalintaas sooma wuxuu noqonayaa qof fadli badan maalintaasi fadliga la siiyey camalkaasi fadliga badan oo nebigu ka dardaamay uu samaynayo dartiisa qofkii wuxuu noqonayaa qof fadli badan qof ahlulkhayr ah waxaan kusoo dogabanayaa su-aasha ah haddii maalin jimco ah iyo maalinta carafa iswaafaqaan maalinta jimcaha keliya carafa ahaan ma loo soomi karaa mise in maalinta khamiista ah lagu darawa jawaabta oo kooban dadka su-aasha weydiina waxay kasoo maqleen culummo dhahaysa maalinta jimcaha keligeed lama soomi karo waa inuu qofka maalin uu ka hormariyaa waa xadiis waxaa jirto oo saxiix ah xadiiskaasi juwayriya rasuulku wuxuu weydiiyey radi allahu tacaala canha calayhi isalaatu wasalaam maalin jimcay soomneed wuxuu yidhi shalay ma soomtay markaasay waxay tiri may ma soomin maanta ma sooman tahay haa waa soomanahay beri inaad soonto maa rabtaa uu yidhi rasuulka calayhi isalaam waxay dhahday maya maanta jimcaha keliya wuxuu yidhi afur marka waayo jimco keligeed lama soomi karo keligeedna soon looma qasdi karo waa maalin ciid ah waaye waxaana xaaraan ah maalin ciida in la soono laakiin culummada waxay yidhaahdeen haddii ay waafaqdo caado qofka uu caadaysan jiray soon sunno uu soomi jiray wuu soomi karaa xadiis waa jira rasuulku dhahay calayhi isalaatu wasalaam maalin jimca lama soomi karo ilaa qofkii ay kaga soo aado maalin uu caadaystay maalan adoo soomi jiray oo kale maalin ku dhaaf suunka daawuud calayhi isalaatu wasalaam nabi daawuud calayhi salaam maalin wuu soomi jiray maalin wuu afur jiray adoo marka maalin soomayo khamiista aad furtay jimcaha soonta oo kale waa lagu ogolya ama waxaad soontay saddexda maalmood oo layada ayaamulbiid maalmaha nuurka waa saddex iyo toban shan iyo toban waxaa la yada saddex iyo toban afar iyo toban shan iyo toban jimci kugu soo aada way ku banaanta culummada iyagoo sii fasiraayo xadiiskaas ayaa waxay dhaheen haddii maalin kale rasuulka calayhi isalaatu wasalaam uu amray sida yowma cashuura oo kale soonkeeda ama yowma alcarafa oo kale soonkeeda haddii kusoo aado maalin jumcaah iyadana waa la soomi karaa sababtaa rasuulka ayaa amray amarkaasna waa amar sunno ah waajib ma ahan ramadaanka keliya in la sooma ayaa waajib ah laakiin sunno mu-akada waa sunno la adkeeyey oo aad u weyn oo fadligeeda waxaan soo sheegay oo faa'iidaa qofka uu helayo ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa inta ilaahay u waafajiyo casharkan kooban waxaan ilaahay weydiisanaynaa maalintaasi soonkeeda ilaahay una waafajiyo maalintaasi ilaahay dembigeena inuu dhaafo haddii dembi weyn aan samaynayna qof walba ilaahay u toobadkeen maalintaas ka hor ha sugin si dunuubta yaryar oo dhan lagaaga dhaafo waxaan ilaahay weydiisanaynaa maadaama yowma towfiiq ay tahay maalintaasi towfiiqda ilaahay inuna waafajiyo waxaan ilaahay weydiisanaynaa maalinta soonkeeda annaga iyo ehelkeenna ilaahay subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo xaasaskeenna iyo caruurteenna oo dhan inaan xusuusinno aan wada soonno
si anagoo u wada socono jannada aan wada galno oo ilaahay subxaana wa tacaala naarta uu nagaga xoreeyo, maadaama maalintaasi tirada ugu badan oo ilaahay uu xoreeyo acdaab uu ka xoreeyo maalintaas uu xoreyn doono. Inuu ilaahay kuwaas uu nagu daro mar haddii cadaabta lagaa xoreeyana adiga iyo cadaab isoo arkaysaan. Carabkan ilaahay ha ku qatimo. Laa ilaaha illallah muxamedun rasuulullah. Waa maalin sadaqada aada loo baxsado, sadaqada baxsado. Anaga mashruucii dhismaha masaajidka laba sadaqaan ururinaynaa, hadda iyo shalay maalmihii lasoo dhaafay ilaa maalinta ciidda waa wadaynaa. Sadaqadaasi qeybna dhismaha masaajidka ay aadaysaa, qeybna mashruuca kaalmaynta abaaraha Soomaaliya ayaan u diraynaa. Hay-adda Almustaqiim Foundation ayaa qaadayso. Marka qofkii mashruuc dacwa mashruuca weyn dhismaha ee masaajidka wax ku sadaqaysana waa waqtigii saxda ahaa, oo sadaqada fadligeedii aad u badan tahay. Adoo kusoo hagaajinaya taaj iyo dahab shiil hadaad dibadda Maraykanka aad ku nooshahay, hadaad gudaha ku nooshahayna ajirkaasi faraha badan oo maalmahan saad u hesho yaysan ku dhaafin kash ab iyo zeel ayaad kusoo diri kartaa. Oo mashruuc dacwa haddaad soo codsato, hadduu ilaahay yiraahdo, waa soo qoraynaa insha allah informationka sadaqada la xiriirto. Laakiin maalmahaasi shan ayaan idinkula dardaarmayaa, maalmaha soo haray inaad samaysaan: kow, maalin walba qur-aanka akhri; saddex, maalin walba dikri samee; labo, dikri samee maalin kasta; saddex, haddaad soomi karta maalin kasta soom, khaasatan maalinta carafa ee jimcaha soo socoto. Keligeed waad soomi kartaa. Maalin haddaad ka hormariso waa khayr, haddaad ka hormarin weyso waa lagaa aqbalaya insha allah. Maalin keligeed waad soomi kartaa. Afar, sadaqada ha ilaabin. Sadaqada maalinta sadaqa buuran way ka duwan tahay maalmaha kale. Maashaad doonta oad la jeclaato ku bix. Shan, ha ilaabin maalintaasi takbiirta si gooni ah. Sayidina Cumar waxaa la soo wariyey banaanka inuu usoo baxo uu ku dhawaaqi jiray allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kahiira, wa subxaana allahi bukratan wa asiila. Takbiirtaasi khaasta ah oo nabiga alayhi salaam xadiisku yiri maalmahan waxaad ku buuxisaan attahliil waltaxmiid waltakbiir والتصبيح، وكما قال النبي عليه السلام تصبيح به يتحميد الحمد لله يتكبير الله أكبر يتهليل لا إله إلا الله كبحية. قولوا قولي هذا وأستغفر لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.